albaabadii diblomaasiyadda ayaa isa soo xiray saddex waddan oo garab taagnaa waddanka Soomaaliya ayaa difaaca uga baxay hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay siiyeen talo iyo xalka keliya ee lagu soo afjari karo heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi. In badan ayuu ka dhiga adeegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay uga dhigan tahay laba daran mid dooro. Haddaba maxay tahay talada ay siiyeen taageerayaasha diblomaasiyadda ee Soomaaliya? Sidee ayayse u soo xirmeen albaabadii lagu hakin lahaa heshiiskan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa burburay, isaga oo ku soo dhammaaday najiitala'aan waddanka Turkiguna uu ka ahaa guddida dhexdhexaadinaysa, waxaana uu sababay niyad jab iyo moraal xumo inay soo wajahdo diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwii garabka siinayay oo warbaahinta xogogaal ay ogaatay saddex waddan. Waxaana albaabadii soo xiray Itoobiya oo ka bareedhay damiciid waddamo garab iyo xulufo ah oo ay haysato oo reer galbeedku ay qayb ka yihiin, iyo dhinaca Soomaalilan oo diyaar u ah gacmo furanna ku soo dhoweynaysa heshiiska is-afgaradee madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed, ugana gol leh 33 sannadood kadib inay hesho aqoonsi caalami ah. Xukuumadda Muqdisho ayaa qoomamo iyo qodobo seegay qolka u soo xiratay, iyada oo wax tallaabo ah oo ay haatan qaadi kartaa aanay jirin, marka laga reebo midaanay awoodayn oo ah inay dagaal kafool-kafoola qaad. Tanna ma awoodi karto oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa lagu ilaalinayaa madaxdi. Hadalka buurbuuran ee diblomaasiyiinta xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida aanay waxba uga hooseynina waa laba kala fog. Diblomaasiyiinta Jabuuti, Turkiga iyo Masar oo hawl wadeenna ka ahaa dirirtii diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayay Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa ogeysiiska madambeysa bixiyey Soomaaliyana difaaca uga baxay, iyaga oo danahooda u gaarka ah uun keliya fushanaya. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siiyeen talo kama dambeysa oo looga hortegi karo damaca dowladda Itoobiya iyo heshiiska is-afgaradii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waddamadan oo aan markii horeba la jaanahayn Soomaaliya, hase yeeshee danahooda ka dhex arkay, ayaa haatan dareemay dadaaladu inay noqdeen kuwo madhaliisa oo aan waxba ka bedelaynin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dhinac. Saddexdan waddan ayaana diblomaasiyiintoodu caawimayeen kuwa Soomaaliya oo garab ku siinayeen sidii looga takhallusi lahaa heshiiskan. Hase yeeshee guuldarro iyo weji gabax ayay la kulmeen albaabadii diblomaasiyaddana waa ka soo xirmeen. Waddamadan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala kama dambeysa ku siiyey inuu wadahadal degdeg ah la furo Soomaalilan ogolaadana inuu isagu noqdo dowladda ugu horeysa ee aqoonsata, waana sida keliya ee lagu soo afjari karo heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ay ku tusaalayeen inaanu awood uu ku qabsado deegaamada Itoobiya laga kiraynayo haysan, Itoobiyana ay diiday baryootankii oo haatan ay soo xidhmeen wadahadalladii Soomaaliya iyo waddankaasi u dhexeeyey, kuwaasi oo aan la filaynin inay wareeg saddexaad yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loogula taliyey qodobkan ayaa ka cagajiiday, isaga oo rajo ku qabay in uun tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay wax ka guulaysan doonaan. Habeennimadii xalay ahayd oo uu masaajid jajaraayid ku qabtay ayaa dowladda Itoobiya uu si weyn u duray. Hase yeeshee madaxweyne Biixi oo ka jawaabay hadalladiisa ayaa sheegay in waxa ishayaa aanay ahayn Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee ay yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan bay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay xidhay waanwaantii iyo wadahadalladii madhaleyska ahaa iyo Hargeysa iyo Muqdisho ka dhexeeyey oo aanay ka daacad ahayn siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya, iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegtay inay iska qoomamaysay luminta Janiska iyo kalsoonida Soomaaliland. Haatanna waddamadii taageerada diblomaasiyadeed siinayay ayaa sheegay inaanu albaab kale u furnayn Soomaaliland oo uu ogolaado doonisteeda maaha. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadan doono talada tan iyo inuu tu kale heli doono.